halkan imid inaan indha indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuurgalo xaaladda walaalahay ciidamada commandoska danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin. Danab! Danab!